kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasi cali guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre oo ku sugan dalkaasi faransiiska ayaa waxa uu ka qayb galayaa madasha nabadda ee baris oo maanta si rasmi uga furantay sidoo kale barnaamijka waxaa idin kugu haynaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee degmada beedhabe ee xarunta maamulka bay ee koonfur galbeed waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed tan amni iyo weliba nolosha magaalada beedhabo barnaamijka ayaad ku daawan doontaan wareysigaas oo dhinaca badan taabanaya sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dadweynaha iyo ganacsada soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gureceel mataban iyo dhusamareeb oo gargaar iska soo arooriyeen ay ugu talagaleen dadka walaalahooda ah ee ku dhibaataysan fatahaadda webiga shabeelle ee magaalada beledweyne ayay gaarsiiyeen madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana kala wareegay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada beledweyne ee gobolka hiiraan barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa hadallo halkaa laga jeediyey qodobada iyo wixii kale kusoo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamijkeena diiradda shabeelle ayaad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waagaa keen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre oo ku sugan dalkaasi faransiiska ayaa waxa uu ka qayb gelayaa madasha nabadda ee baris oo maanta ka furantay halkaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali kheyre wafdi uu hogaaminayo ee qayb ka yihiin wasiirada amniga waxbarashada ayaa gaaray magaalada baris oo uga qayb gelaya anshiirka sanadlaha ah ee madasha nabadda baris oo maanta si rasmi uga furmay ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa inta uu socdo shirkan madasha looga hadlayo xaluhelidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka waxa uu kulamo gaara la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda kala duwan ee kasoo qayb galaysa kulankaasi marka uu soo dhammaado shirkan soconaya madaxda saddexda maalin ah ayaa ra-iisul wasaare kheyre waxa uu safrayaa magaalada brussels xarunta midooda yurub si uu kulamo ula qaato hoggaanka cusub ee midooda yurub dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada caasimada faransiiska ee baris waxa kulamo la qaadan doonaa madaxda ka qayb galayso kulankaasi iyadoona marka saddexda maalin madashan socota lagu soo saari doono warmurtiyeed kasoo baxa madaxda ka qayb galayso madashaani waagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabe iminkana beedhabo guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee degmada beedhabo ee xarunta gobolka bay ee maamulka koonfur galbeed islamarkaa dhinaca kalena ah xarunta kumeelgaarka ee hadda uu ku howlgalo maamulkaasi koonfur galbeed ayaan wareysi gaar ah kala yeelanay xaaladda amni siyaasadeed ee magaalada beedhabo guddoomiye ku-xigeenkan ayaa waxa uu ka hadlay dhinacyo badan dhanka amniga iyo siyaasadda wariyeena maslax raago oo noga soo warramo beedhabo ayaa ugu horreyn waxa uu weydiiyey inuu uga warbixiyo xaaladda dhanka amniga iyo siyaasadda ee magaalada beedhabo waxauna yiri bismillaahi raxmaan raxiim iyadoo mahadsanta maslaxa marka hore weli inta baagan ku darfadayha shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka koonfur galbeed aan ku tasiifaday walin ku taasiifaday professor Kalai oo guud ahaanba shacabka koonfur galbeed isku bahi gaar ahaan bahda waxbarashada isku bahi iyo walin ku taasiifaday intii dhammaanteen uun meel rahay shacab weynaha koonfur galbeed bahda oo waxbarashada inaan ku taasiyey gaar ahaan eheladii isu ku dhammaday inii meel rahay samar iyo iman ilaahay ku siiyo taasaan madaxa runtii ku taasiifaday iyadan ka dhow
warbaahinta caalamiga ah ee shabeelada. Aad ayaan u mahadsantahay. Su'aasha koowaad aan ku weydiin doono waxay tahay gudoomiye, tan iyo muddadii aad haysay xilka gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo, maxaa ka xasuusan kartaa waxqabadkaagii oo kooban? Bulshadana u sharax si ay si fiican u arkaan waxqabadkaadii hore. Aad ayaan u mahadsantahay. Horta markii ana walyarkiin ku taabada muddadii una tan iyo intii una halkii ahayni, wali waa sidiiba maamulkii una noo horeeyay, maamul walbaba madiisa lan walba madiisa talada dalka dhibku madiisa qabada meelo wala sheena lanka kalena meelo ku qaadeen. Runtii maamulka hortaan hajari una maamulka koonfur galbeed heligii usoo aasaasidiis markaas deegaanada koonfur galbeed la ku dhisi yalahana magaawi wali waa ahaa adeegyo badan dhinaca amniga. Runtii hadday hatigeeka dadka daawadaw iyo maal adag kuug taaba wali aad xasuusad tahay xilligaasi sida markaas dalka dhinaca amniga meel isku roogi iyo meel isku geeg ku roogi tusaale ku qaadada korta taasiin wali ka qoytay amniga inuu soo hormara bulshooyinka ka nool degmada Baydhabo iyo hay'adaha amniga iyo maamulka degmada iyo la iska hiri. Markaas ku hirkaasi wali ka qoytay in amniga uu sameeyo raay la hormariyo marka iyaga qoyti saaso kale wali kale jaray in madana ka gudu jara walqabadkii waxbarashada oo kale meelo madasi iyo roogdi geekam roogda dhinaca oo caafimaadka oo kale runtii adii baasuusata walbana la ku qabaday dhinaca wadooyinka wadooyin badan oo Baydhabo hadda geekeligaas aan dhisnayna hadda la ka kordhiyay dhisan la jaran marka wali yar kornaa walaalada tataabada gudoomiye waxa ku dhawaajisay inay tahay in isku xirka maamulka iyo bulshada aad sheegtay marka imanka ma jiraan in magaalada Baydhabo shacabka iyo booliiska si ay u shaqeeyaan? Haa, hadda jarta wali waa ahaan walwalba markii la dhisaa wali waa ahaan ku wal dhisid may waa ahaan ma fudud wali waa ahaan maddi horo fudud adkaytay muujimaayo geeka fududaatay. Haddii hal mar bulshada wali ha jarjartay Baydhabo lankii shacab ee usi surma in oo meel ray xarun dowladda isu surma telefoon la handar jaray geekanta saati la jaray lan dowladda in shaqeeyo mase askari dowladda baad qof kumad ah lankii shacab ee salaam geeka kan adal surnaati ma hayti hel la jaray yahayti heligana kiin sheego hay geek wali waa in dadkii oo dhon geek xarumo dowladda ama meel walba oo dowladda iyo roog meel ray yahan ruuran yalla shoog marka wali ir kornaa arimo yo hayti wali ka koytay nimankan adawga ah lanka shacabka ah iyo lanka masuulka iyo lanka askariga toon hayn marka siib wali bartamaameystaan dadka shacabka marka wali koytay lan walba usoo dowladda baaliyan seetoy meel hibalan seetoy usin lahay in lan dhaafna dhidi marka shacabki markaasa wali waa ahaa unuuna galnayha waa ay gelin badan ka sameeyney si amniga meel raayliin hormari fadhiyo yoona saasadantii oo ka jarti maamulkana saasadantii iska jarti marka armo yo hayti wali sameeyney bulshadii iyo waa ay gelin badan aan sameeyney dadka oo nimankan dhabaateeyayeen iyo aan bandhigni dantii oo dalka ku leeyin oo qaabkii oo dalku mar habaabiyan fadaayeen aan sheegni marka markaasa wali nagateeyeen shacabki in iyo nay iyo la shaqeeyaan maamulki iyo hay'adihii amniga la shaqeeyaan iyo dhidi marka saasa wali ka hormartay amniga geekuna taaysanan sasaka kooy waad mahadsantahay gudoomiye. Su'aasha labaad aan ku weydiin doono waxay tahay sidee u aragtaa wada shaqeynta hadda idinka dhexaysa maamulki cusub ee dhawaan uu magacaabay madaxweyne Cabdi Siid Lafta Gireen? Shaqeyn intee la'eg baa idinka dhexaysa maamulkan cusub? Iyada aan mahadsanto dadkii laha magacaabay dad deegaanadan koonfur galbeed aan dhaladiyo dad oo dadkii oo dhan wada dhaladiyo dadka unuuna dadka oo maamulkii hore wali haynay dad deegaanka leh ku jeedi haynay iyo nasaso kale dad deegaanka leh ku jeedo haayeen marka horoba helka meel raay isku qaado in isdiibo ku horba dad wada shaqeeyay haynay hatana tan iyo intii helkii qabadeen walaal walay fikrada walay tale una hayna la wadaagani wada shaqeyn fayle meel raayan lan iyo had ama heligaan in baahdan haniila xariir koran marka qaab fayle marxaladihii dalka meelun wala sheegnaa in sheegni marka dab aan yoona dadaal fayle wadan hata xaaladihii meeli hooli fayleen dardar geliyo hayaan marka wada shaqeyn fayle noo dhahayta waana runtii dad oo anagii kana
أصله إني والبدن يودك مدن يو هك كردي دونا أنا أصله. قدو مي إمن كم مغطى هول جلدي مشقوين كي فرح بدن يبوشة أو كمان كتير إن ما مل كانوا الصبح هذا لو ما قاعد دين مدن كم بعيد بق ما مغطى شقوين كاسي. أرنتي ولي وها ولي جريها ما دام يوب حتى تان بل يو ولي جب اللي يهتجي كتلا دي هاين حتى كهر ولي وها كلهم أصبر شيء. iyo kulmo oo xaaladihii markaas horey hanjareen inkuurgaladi iyo xaalada wasiileeyay iyo batay iyo waqti dhorooga marka rajada la kuleey oo shacabka koonfur galbeed isku kuleey gaar ahaan shacabka degmada Baydhabo isku kuleey in wali waxaan umadun waltara doonaan la rajay hadii leer waxa iminka jira ee roobab fadal daran ee koonfur galbeed ka daay saamil u leh Soomaaliya waharoobkii fatahada sameeyay kamid ahaa gobolka Hiiraan ee Baladweyne marka gurmadan teelag ay ka qaateen maamulka koonfur galbeed sanadka inta ugu gaarida dhabanayaashan ka sugan ee deegaanka koonfur galbeed khaasatan Bardaale iyo Awdiinle iyo Qasa dheer iyo Gudbuur ee Haram idan ma san torta tan iyo heligii oo roobabkan waxyeelaha iyo jeesadeen fatahada bilaawti ee dawladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha gudi oo heer federaal ah magawi saaso kale ee deegaanada oo markaasi maamul goboladada heligaasi iyo fatahada ku jirtay wali haytay ee Hirshabeelle koonfur galbeed iyo Jubaland marka saas dartii gudi oo heer federaal ah magawi uu gaar ahaan madaxweyne Abdulaziz Maxamed Laftagaran degdeg wali magawi gudi oo heer dawlad goboladeed ee koonfur galbeed ahaan gudigaasa magawi gudigiisu ay tahay runtii hadda wali waan la taalid fayle wadan dardargelinka wadan wali waha tan yahaytina walinka mahadiyay madaxweynaha linka mahadiyay guud ahaanba sidoo su marweelba su umadan in ku waraaya oo san sameeyo meel raay in koor galid degmooyinka gobolada naaqus isaaid bulha ka korri hatta kulankii u satanka heliga tanka dambeeyti gobolka Shabeelada oo sarruugi saaso kale bokool ay ku hor yey jari marka marweelba in koor galida sameeyo hay ana wali waan anoo waqtigan fursadan gaaligaan ku faa'iideysada fadaw iyo wali horta jeedi faday marka hore shacabweynaha Soomaaliyeed gar ahaan shacabweynaha koonfur galbeed iyo wali in sheega faday in oo guud ahaanba maadaama dad islaam ah uu nin dad ka dhabaateysan oo geeka ta roobabku hayay leeyna dad islaam ah iyo in guud ahaanba muslimiinta meel kasta iyo roogan iyo onkahan si umadan leen gargaar lahaay gar ahaan shacabka oo reer koonfur galbeed ee wali waan ganacsati leey ulmaa u diina leey dhalinyari leey urur haweena leey siyaasiin leey marka in la kaha oo wali waan dhabaatada deegaanada heligii oo gudigan koonfur galbeed ismadweena sameeyay wali waa birdaali iyo dhabaatadan ka badan yaku jirti hata laakiin roobabkiin ka dambeey saameen kale jeesadeen sida qasaar dheer oo degmada qasaar dheer oo kale dhabaati la sheegay degmada meed deegaanka Awdiinle oo degmada Baydhabo hoos ku eeso niyana khasaariye iyo jeesadi iyo la ka sheegay in roobabkii dambeeyay jeesadeen goofgudud buuraysaa soo kale iyana khasaari jeesadi magaalada Baydhabo roobabkii hameenadeen ka dambeeyay qubadeen haafadan Bardaale iyo haafada Isha iyo haafadan Horseed iyo saaso kale ee holwadaag wali ka jeesatay ee khasaare oo naf iyo maalba leh marka inay oo dad wafna dhawalna dhamaadaan ee dadna meel raayli badbaadi ya dhidi marka guud ahaan wali waan aan wali tale hajeedi lahayn madaxweynaha tale injeedi lahayn in oo gudi hoosaadiyo oo heer degmada la sameey degmooyinka koonfur galbeed oo hata gobolka gobolada koonfur galbeed iyo hata ku jaran in la sameeyo degmooyinka tumisiyadka degmo oo hata waxyeelada roobabka iyo jeesadeen in gudi hoosaadi la sameeyo gudi hoosaadaas oo heer degmo ah degmo kasta oo di dhaqameedid hubn kumad ah hubn kumad ah ee ulmaawdiinka hubn kumad ah ee ganacsatada hubn kumad ah ee saaso kale ururada dhalinyarada hubn kumad ah saaso kale hubn kumad ah ururka haweenka kumad ah in uu madaxweynaha sameeyo tale hajeedi lahayd ee dalkeen badna wali waa wali aragaasaha madi dhabaato dhiida madaxweynaha may weeli madi ol dhi madaxweynaha may weeli leeli kulo dalalka kale maamul goboleedada kale markii wal dhiyan iyagoo shacabka sababuleeno maamuladii kaheen iyo may waa madaxweynayaashu wali waa haye iyo markaas arantii iyo wali ku qabadaan una mar walba markan intii uu arnaan ma madaxweynaha may ku weeli marka qabiil isgaleen
madaxweynaha la sugey arrimo degdeg ah khasaari dheedi madaxweynaha la sugey liingar marka madaxweynaha naftiis mo in baahnya garab iyo kaaboon baahni marka wali ha jeedi lahayn in una kanan gudi hoosida si markii madaxweynaha taladan una jeediyan una suugaadada wali ku rajeynay in yoonay gudi hoosada si lanki baas dhiibi korona baas dhiibi lanki raashin dhiibi koron raashin dhiibi lanki dharka hel koron dharka hela haafadihi lagala lagala shaqaalaha oo degmadan bay dhabo oo dhiibo kala duwan ka shaqeeyo in ku turbishan dhiiban oo diyalka dhaganka dhiiban dhalinyarada dhiibta may waa heeyadaha amniga naftii may waa iyo dhiiban saad aragaasi hata gobolki hiiran saraakiil oo way arganay ku hadalaysa fatahadi oo hirshabeelle gobolka hiiran baladweyne wali arganay iyo liin garan isku jarni ka idan ahaan dadkii ka taakuleen liin marka in qiibo kala duwan saxaafadii naftii gudiga la sameeyo qiib ku haata si baahida markaasi ha ku rurti liin hela marka taladaasina inaan hajeedi u fadaay gudoomiye waxa sheegtay in gurmad fara badan la gaarsiiyay deegaanada fatahadaasay saameyn ku yeeshay marka degmada Bardaale ee gobolka Bay waxa ka mid tahay meelaha sida ba'an fatahadaasay ama roobkaasay saameyn ku yeeshay marka Bardaale kaliya ma aha deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed gurmad intee la ayaa la gaarsiiyay mise wali gurmad ma la gaarsiin arrintii inta hadda uu ku warhayna gudigii oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed leen sameeyay oo gudoomiyaha gudiga uu hoggaaminayay ilaa hadda wali kama ogniinaha degmada Bardaale ogaantay wali waha dhor jeera wali ligeysiin gargaar marka gargaarkasi oo gudiga iyo hormudku eeyin la tacaalid badan la sameeyay degmada Bardaale ligeysii hadda gudoomiyaha gudiga in meel jaro ka aale Bardaale kaliya saan filayno in la gaarsiiyo in la gaarsiiyo taawiyaan wali waa saaso kale gobolkan oo Bay wali waa xataa ku rurtay xaalado jiroobki dambiyaha ku rureen shabeelada hoosna saaso kale gargaar la gaarsiiyo gobolka Bakoolna wali waa taasi gudiga guud ahaan wali taawiyaan ah in xaalado wasii galanta ka hayn laakiin wali nin muuqata in dadaal badan la wada sidaan filayno in maalintii shalayto ay la soo dhaafay magaalada Baydhabo ay soo gaareen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ka deegan doorashada ee magaalada Baydhabo inay ay ku sameeyeen bulshada ku dhaqan ama barakacayaashii ku sugan harooyinka magaalada Baydhabo marka xildhibaanadaasi ma la dhihi karaa in ay saameyntoodii aysan ku yeelan karin in ay soo booqdaan kaliya ee gargaar gaarsiin wali waa lanka hadii marba us guud ahaanba hakaho marbuus hakaho haka garab surma wali waa kaalintiis jeesadi marka wali taawayaan ka baarlamaan ahaan in iyo kaalinti iyo waajibaad iyo gudida doonan dadkan wali yar markaas iyo isleen iyo wal ka taaga doonan rajeyn wali waa lanki marba ay heeloday dhibaatada teegan han heeli wali waa in oo wal badan ku jeesada doono rajeyn kaasina wuxuu ahaa mudane Bashiir oo ah gudoomiye ku xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee degmada Baydhabo oo wareysi gaar ah siinay TV ga Shabeelle waxa uu u waramayay wariyaha maslax raage shacabka ku dhaqan magaalooyinka Gurceel, Mataban, Dhuusamareeb gargaar iska soo aruuriyeen isla markaana maalmahan ay wadeen ayaa waxaa la gaarsiiyay magaalada Beledweyne ee ay fatahaaduhu ay saameeyeen. Gargaarkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa gurmadka ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay gaarsiinayaan walaalahooda ku dhibaateysan fatahaadaha ka dhashay webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Gargaarkan markii uu gaaray halkaasi waxaa ka gudoomay madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo waliba gudoomiye ku xigeenka magaalada Beledweyne iyagoon uga mahadceliyay walaalahooda kale ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee Hiil walaal garab istaaga ay la istaageen. Haddaba waxaan la daawataan qaar ka mid ah gudiga Hiil walaal iyagoo wakiil ka ahaa dadkii iyagu isku soo aruuriyay ee isugu jira ganacsada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinkaasi waa Gurceel, Mataban iyo Dhuusamareeb. Calaa Ashraf Mursaliin,
meesha waxaan isku nimid walaalayaal annagoo ka socona gobolka magaalada dhuusamareeb gurceel matabaan oo ah ganacsatada cayr waxaan u nimid waxaan u wadnaa gargaar aan u wadanno walaalahana beledweyne oo webigu ku fatahay oo reer beledweyne arrintaasaan u nimid raashinkaasaan wadnaa inaan idinku wareejinaan rabnaa raashinkaas wuxuu ka kooban yahay cadadkiisu burku 3,342 kiish bariisku waa 3,388 sonkortu waa 2,324 saliiddu waa 5,304 caag marka tuutal ahaan wuxuu isku noqonaysaa marka la yidhaho waxaa wehlida joodariyaal waxaa ku jira dhar waxaa ku jira maacuun waxaa ku jira sasayeeriyaal alaabtaas kale ma xadadin laakiin alaabta tuutalkeedu waa 5,304 intaas waaye waxaan rabnaa ku wareejinaynaa oo nala jooga maamulkii gobolka dowladdii shabeelle madaxweyne ku-xigeenkii guddii ganacsiga maamulkii oo dhan xildhibaanadii waxaan rabnaa walaalayaal soo dhowaada inaan nagala wareegtaan idinkoo mahadsan aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa jasaakum ullahu alkhayr waana mahadsantihiin bismi illahi raxmaan raxiim ugu horeyn waxaan mahad celinaynaa alle subxaanah watacaala halkan isugu kaana keenay waxaan joognaa waa magaalada beledweyne waxaan galabta halkan ku wareejinay maamulka gobolka iyo sidoo kale maamulka hirshabeelle iyo sidoo kale ganacsato reer beledweyne ah deeqdii gurmadka walaalnimo ay soo aruuriyeen dadka walaalaha ah magaalooyinka gurceel dhuusamareeb iyo matabaan runtii galabta sharaf ayay noo tahay inaan walaalaheen aad u soo gurmanno iyagana waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha badneed ay nagu soo dhoweeyeen magaalada beledweyne marka waxaan leenahay adinkana ilaahay musiibadii iyo fatahaadaha ilaahay ka badbaadiyo dadkii walaalaha ahaa ee soo ururiyay iyagana waa u mahad celinaynaa waxaan leenahay marka walaalayaal sida gurmadka reer beledweyne inta naga dambeyda iyo dhammaan waxaan leenahay la soo gurmado waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bare jimcaal xalan ah guddoomiye ku-xigeenka magaalo madaxda caasimada galmudug ee dhuusamareeb aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii noo soo wakiishay inaan maanta halkan soo gaarsiino raashinkan aadka u qiimaha badan dadka masaakiinteena oo walaalaheena oon deriskana nahay ood wadaagtan aan nahay aan u soo gurmanay aana soo gaarsiinay waxaana ugu baaqaynaa sidoo kale inaan si dhaba u gaarsiino meel kasta aan la tagno maantana dowladdii iyo xildhibaanadii iyo gobernatoorihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaguna ay nala joogaan oo maanta lagu wareejiyey kabacdina meel kasta oo masaakiintu joogto iyo meel kastana lala tegi doono raashinkoodana sida ay nagu soo wakiishaan aan u qaybi doono sidoo kale waxaan u mahad celinaa ganacsatada sidoo kale xamar nooga timid ayagana u mahad celinaynaa oo kaalinta weyn ka qaatay raashinkaas imaashihiisa halkan dhammaan inta kaleo dhallinyarada kale oo nala shaqaynaya dhammaantood saxaafadda oo u mahad celinaa dhammaantood wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan gaar ahaan u mahad celinaynaa ganacsatada beesha ee gurmadka muuqaal kala muujiday iyo ganacsatada gaar ahaan degmada waxaan leenahay insha allahu tacaala saad wax u soo dhiibteen dadku waxay u gaari doonaan waana kaga mahad celinaynaa waxaan leenahay bulshoweynta degmadana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin guud ahaan iyo gaar ahaan galmudug iyo degmada intaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin waxaa mahadcelinta aan la qabaa axbaabta iga horreeyday walaalihii hadday tahay maamulka hirshabeelle ee hadday tahay asxaabta aan isla socono dhuusamareeb iyo matabaan intaba aad iyo aada u mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa sidaad ugu gurmateen ilaahay idinka ilaahayna idin soo doono raxmadda ilaahay uuna siiyeyna haddee nimcadiidiian haysanaa weli nusqaanteedii ma aan arag haddaan nahay maamulkaas aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa guddiga dhammaan meelay joogaanba oo mahadsantihiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إن وحن مركا وهر إذا آذي آد وهم هذا علينا إلهي سبحانه وتعالى مركا حكتا وحن كم هذين إن معمول كي يدقان كي عنون نمد إن سودوي
سفر كي دارا وان صوغلنا إلهي سبحانه وتعالى ونبض نوكاني رنتي داغدان سيدا رجي غور يغور بهيم با وحي كسو عطاي كتمي ديغان ندا متبان قرعيل لوسو مرعب وأي هرس عضان هجامين يا نجنا استودي أيسن أكلها الرنتي بعض هالكاس دكان وحيلا شو قرب استاجين ما ننتهي بالله بتفتهاد وإلا الله هدا أيسن سياحن رنتي آدي أدن ولا غيب صدنا حنونك يدي بعتضة بلد وين كده عادي وحن أجن هاي ديجان درس لا قدام غنايا قيبة كمدة هرشبي الله كترسن دتكود ولا ده شيء أيوة ده شين إنه يهين رنتي قيل دانتي يوم تغنى استاجي اللي استاجي أو متغنى الدق يدعو يه أنت متغنى الله كله هرين وحن إلهي أقوم هذين إن إلهي سبحانه وتعالى أو نبت قليا نو كياني وأنا نبض نمد قلبتنا لو رجيس سيدا متغنى رجيك وريدا إشيغان هدي أنت الدنبان إن شاء الله تعالى مستر كيدا وحكو غاني إنه وحن لين نهاي أنه نواقنا أحسن نهاي دادكي وكيلك عن كأيان وكسو تغنى نوح رجيرينا كوغنعان dadkii ay gaartay ee loo keenana waxaan leenahay Ilaahay haydin barakeeyo musiibadan runtii dhacdana waxaan leenahay anagoo baaq u direyna maamulka jooga iyo dadka wax garadka hal laga hortago intay san dhicin ka hor waxaanaha laga qabto dadka naga dambeeyo aan wali imaano waxaan u direyna walaalihiin waa idin baahan yihiin anaguna wixii noo qabsomay Ilaahay aan uga shukrineyna waxaan u mahadcelinaya mar kale tiimkii na hoggaaminaya ee nala socday ganacsatada ahaa gudoomiyaha ganacsatada cayr oo ugu horeeyay iyo gudoomiyashii ganacsatada ee degmooyinka TV-ga telefishinka Shabeelle oo aruntii dhig karno wuxuu qabtay shaqo xoog leh gurmadkan waa ka qayb qaatay iyo dhamaan saxaafadda intee kale u tabisay iyo inalaal intee nala socoto naga shaqeeyay wasalaamu calaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh dhinaca kale madaxweynaha ku xigeenka iyo waliba gudoomiyaha magaalada Baladweynaha ayaa iyagana madashaasi ka hadlay markaana ka gudoomay waxaan uga mahadceliyeen gargaarka ay soo gaasiyeen ururka hil walaal ee iyagu u gurmanaya walaalahooda ku dhibaateysan magaalada Baladweyne labanka ee labada golaha shacabka iyo golaha baarlamaanka intaba aad iyo aad ayay u mahadsantihiin ee soo waadu salaama dhamaantiin saraakiisha ciidamada iyo qof iyo ganacsatada qofka mansabka meesha ku joogo salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi ee wixii wareejinaya madaxnu ku xigeenka noo sameyn doona hase yeeshee waxaan jeclahay aniga inaan u mahadceliyo ee gudiga ganacsatada ee gobolka Galgaduud ee halka noogu yimid ee sadaqada noo keenay noo soo gurmaday ee waxaanahay dad walaal ah waxaanahay dad daris ah haday qolo masiibo ku dhacdo qolada kale waxay ku qasban tahay oo damiirka iyo aqaligu faraaya inay noqoto cid ugu horeysa soo gurmata dadku haday daris yihiin ee qofka kale oo daris kale ah wuxuu ku leeyahay xaq wuxuu ku leeyahay maxaan ku raahdaa gargaar oo dadka kale aanu ku lahayn waxaanahay walaalo waxaanahay maxaan ku raahdaa daris waxaanahay wax walba aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin waan idinka mahadcelinayna gargaarka iyo garabka iyo maxaan ku raahdaa intaba aan noo fidisan anagana waa idin hayna abaalkaas بعد السلام waxaan ka mahadcelinayna walaalaheen deeqda ay keenan oo dadkan musiibadu ku dhacday oo arinta culayska badan ay ku dhacday u damqaday lama aragtay xanuunsaday gargaarka ay soo aruuriyeen oo qiimiga badan aan uga mahadcelinayna waxaan leenahay Ilaahay idinka abaal mariyo meesha dib weyna ka dhacay qof kasta ee wax ku sidaqaysatana Ilaahay ka abaal mariyaan leenahay gaar ahaan walaalaha ka yimiday Gurceel iyo Mataban iyo Dhuusamareeb waa ka mahadcelinayna deeqda faraha badan ay keeneen wax badan ay keeneen waxaan leenahay Ilaahay wax ka badan idinkana haydin kugu bedelo walaalkii loo keenana wax weyn ay u taraysaa meeshaan dhib ka dhacay dhib weyn u ahay qof waliba wixii ay keento Ilaahay ka abaal mariyaan leenahay hergal mudug waxaan uga mahadcelinaynaa siday u soo gurmadeen iyaga u soo horreeyay iyagan hadda la jirnaa gurmadkoodu kala go'om leh waxayna tusinaysaa dirisnimada iyo walaaltinimada inay ka run sheegeen ee Ilaahay ka abaal mariyaan leenahay insha Allah abaalkaasi wanaagaas iyo weynayntaasna ummada Hirshabeelle waa idin haysa haddii Ilaahay raali ka noqdo waana waxa ma aragtay aan la ilaabi doonin sidaad u duubateen ood u dhibsateen dhibka soo gaaray dadka ku nool Hirshabeelle gaar ahaan degmada Baladweyne dhibka ka dhacay saad u dhibsateen waa idin kaga mahadcelinaynaa walaalkayow mashan maran ku abaal gudaa mas shan geedan ka sheegay taagantahay goobo badan aan ka sheegi doonaa
ومدى قل مدوكسي وسو قرمتي ومدى ما عرقتي هير شبيل واحد بدانا شيقي دونا ولا لتنمدي ديرس نمدي وحي اللي سوء هاينا حقيق دوا كرون شيقان إلهي كابال مريان لان هاي ديغدان عدكينتين قد ياجر اقان عسطا قد ياجر مسؤولين هولا مقا عابي ما ملكو قبل كاجوغو قد شغيها ياجوغو دادك مساكين تا اقول لي تانا هدي لاي رالي كان نقضو لقار سيد دونا وادادان كوكال سون هاي إن مهي لوغو تلقى لقيد دونان وادادك اقول لي تدادك ما عرقتا يا ايغو ديغو ده هرؤسيي ووقت قو ده وحناب قو ده انتبا اسوقود ديري قد قاد هدا ما عرقتا يا نالا تاقن وان ربنا إنا كووري جنو ديغ دان وقد قو وحناب قو ده وقت قو ده انتبا هرؤسوقود ديري إله إيغان هكابال مريو إن شاء الله مدوا جعلالهين هدا يسورة قلتا إن إذنك غيبا إذنك مدى إن نالجران إلا واحقو قدن بي لغا ديبا يو هل كان لغو بحنا يو يددك الله سينا إن تقوب جوك آتين تاسنا ورجينينا ولو كالسوني بدن أنكو قبنا ددك اللو ديبا يو إن إيهين دد أمان أهل وإه ددك اللوغو تلقى لأي سينا يان دد وحنف كودو كوكبا إن إيهين هرانو وحنف كودو بحيان أهم سنة هاي آدي آدادو مها سنتين مرلا بادي مرسد حاد إلهي هكا أبال مريال لأن هاي إن ددك ديغدان كياني آدي آدادو مها سنتين السلام عليكم waga keenda wadayaal intaas ayaan jecel inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka dirada shabeelle waxaan hay abdullahi al kuleed adiye barnaamijkan ku dhaafu xadib ugu daalacan karta baraabo sidaan ku leenahay sida facebook iyo youtube ka shabeelle tv waxaan kuma sentin daawashada barnaamijkeena maskax la gudadaaliyo ilaan karasho wama buruq la gushaqeeyo ilaan quruxi wama Thank you.